أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة بالك سؤال دون التعليق إذا كجوكتان ومرك لا يبرنامج هذا نتحناها إذا كنا سعتين أيرو تي في برنامج كمان تانو ده فرد وأنا وبرنامج آد أم جوين أو أي نوع مر عذرني سوجر يسويال ودعدوين يغسوين دون ده صوم مري مان تنا تاجن لنا في ليا أم صاداشوا أي موقته برنامج كان ومد غروين سنة هروش يعني وحنو نقول دهنا مد قبنا ويال أمام مسلسلة برنامج كان وانت وحى يوم مرتيا سمرون الربلا حسن وكنا أو وده كان Great Britain أما غيب تلو يقان إسكتلند سمرون وانين آد أو تخصصي علوم تا أي تيجا إما كان ديارنا يا أرمها بيرها يو وحيابها اللحريرو يد دلك رجع samaran waxa uu inta badan ka faalooda ama uu falanqeeya arimaha soo jireenka ama soo yaalka aynu maanta doonayno inaynu isdul tagno barnaamijka soo jire iyo soo yaal waxaanu ku soo qaadan doonaa sida waxyaabaha inta badan aadamaha looga sii digay oo inta badan uu ka hadlay quraankeena kariimka ah iyo xadiista nabigeena suuban salaatullaahi alayhi wa sallam maanta waxaanu dul istaagi doonaa oo aynu jeexjeexi doonaa xubinaha nagu magac darnay yaajuuj wamaajuuj oo dadku inta badan ay maqlaan quraankana in badan looga hadlay mudane samaroon waad i maqlaysaa soo maaha si fiican mudane samaroon ku soo dhowow Aero TV su-aasheeda koowaad aan ku weydiinay waxa weeyaan yaajuuj wamaajuuj maxay yihiin ma dadba ma jinba ma makhluuq kala waa maxay waxay yihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad baad marka koowaad u mahadsan tahay Aero TV iyo daadiyaheega Faisal Abrone aad baa kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan inta kugu xidhan ee barnaamijkaaga ku xidhan aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida uu barnaamijkana khuseeyo aad baan u salaamayaa Faisalow su-aashaasi runtii waa su-aal garanaysa ayay u baahan waqti u baahan research badan in la geliyo laakiin waxa weeyada oo kooban yaajuuj iyo maajuuj maxay yihiin waxay yihiin runtii markaynu eegno deyrkii uu ku xiray garanaysa dulqarnayn haddii aynu nidhaahno ayay yihiin waxaynu ka cibro qaadanaynaa deyrkii waxaa soo baxaya yaajuuj iyo maajuuj sida la sheegay inay corruption sameynayaan marka haddii aynu nidhaahno malaa'ig baa oo kale waxaa soo baxaysa inayna malaa'ig ahayn number ko malaa'igtu corruption ma samayso oo ilaahay ma garanaysa ayay abaamirtiisa ma diido deyrkaasna ma qabteen marka malaa'ig ma aha halka ay naga dhig ma jin baa haddaba waaye hadday jin yihiin jinku corruption ma sameeyaa haa wuu sameeyaa corruption laakiin deyrkaasi jinka muu qaban lahaaba meesha taala waa maya jinku waa soo dhaafi lahaa markaa jinna ma aha gunaanadkii waxaa soo baxaya bini-aadanku corruption ma sameeyaa haa deyrkaasiiga ma qabanayaa haa waxaa soo baxaya markaa inay dad bini-aadana yihiin markaa cidda ay yihiini waa dad bini-aadana waa hagaag hadday mar bil-aadan yihiin meelaha meelo badan waxaa lagu tilmaamaa yaajuuj wamaajuuj inay yihiin laba qabiil oo awood badan marka la fasirayo oo xagga qur-aanka oo kalena eegna ama axaadiista ama culimmada caalamka mar waxay yidhaahdaan waa dad aad u waaweyn oo qarab qara leh oo xoog badan oo buuraha jabinaya mar waxaa lagu tilmaamaa waxaa la yidhaahdaa waa dad gaagaaban laakiin tarankoogu uu aad u badan yahay halkaa markay marayso researchka aad samaysay ama cilmi baarista qaybtee weeyaan ma dadka xoogga badan ee waaweyn ee buuraha jabinaya mise waa dadka yaryar ee gaagaaban ee tarankoogu uu badan yahay mar kale Faisal waad mahadsan tahay researchyada la sameeyey ee culimmada maanta nool ee aadka ugu takhasusay sameeyeen aniguna waxaan ka bartay waxaan ka akhriyey waxaa tilmaamaysaa fikirka aniguna anqaba ay tahay marka koowaad inaynu qur-aanka ku noqonno kariimka ee ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala qur-aankii markaa ku noqonno waxaa kuu soo baxaysa safarkii saddexaad uu
garanaysaa dulqarnayn qaaday markii qoomkii uu la kulmay ilaahay yidhi laa yafqahuuna qowla, waxay ahaayeen kuwo aan garanaysaa luqadii dulqarnayn ku hadlayay ee fahmi waayey oo lish fahmi waayey. Markaa nimankii markii dambe la helay waxuu isku turjuma oo labadii af ma garanaysaa u kala turjuma, waxay yidhaahdeen buu ilaahay yidhi, eeg markaa dadkaasi dad degoolayaal ma hayn ama dad aanan hadlin ba ma hayn oo faraha ku hadlayay. Waqaaluu buu ilaahay yidhi, waxay yidhaahdeen dilqarnayno nimanka yajuuj iyo majuuj la yidhaahda dhulkay fasahaadinayaani deyr ma nooga xidhig, welibana waxbaa ku siinaynaayo bay ku yidhaahdeen. Marka waxaa halkaa ku cad siduu ilaahayna inoo soo qaatay waxaa inaloo sheegay shaqada ay qabanayaan yajuuj iyo majuuj. Marka waxa muhiima researchka markaan qur-aanka ka bilaabayno in aynu raacno inay gaagaaban yihiin iyo inay buurbuuran yihiin iyo inay dhaadheer yihiin wax muhiimaba maaha. Waxa muhiima maxaa ku garan karnaa, waayo physical shapekooga ku garan kari mayno, oo waxa keliya ku garan karaynaa waa shaqada ay qabtaan oo ah corruption. Maantana caalamkana aan joogno dad corruptionkii sameeya waa soo baxeen, waqti la yaqaanay soo baxeen, wayna jiraan, waxayna boqolkiiba boqol badan tahay in ay dadkaasi ka mid yihiin. Waxaa la sheegayaa buuraha ma garanaysaay Caucasus Mountains loo yaqaano ee daadsan ilaa Crimea ilaa the Caspian Sea, buurahaasi xudun laga dusay inay leedahay, xuduntaasi inay ahayd xuduntii uu dilqarnayn kula kulmay ee qoomka. Waxay markaa la tilmaamayaa dadkii eeriyada ku noolaa maantadan Georgian language-ka marka la fiiriyo, waxaa la tilmaamayaa inay unique tahay oyna sal iyo raad ku lahayn luqadaha dhammaan ku hareereysan kuwa Yurubta iyo kuwa u dhow ee Raashka iyo Iiraan iyo dhulkaasoo dhanba, ee luqad keliya inay tahay. Waxaa la sheegayaa dad halkaa ku noolaay inay jiri jireen dadkaasi aakhirkii ay qaateen ma garanaysay diinta Yuhuudda ay noqdeen nimanka lagu yeedho ma garanaysa European Jewishka, halkaasna ma garanaysa ay waddan walba maanta joogaan, meel walba ku fudeen dhaqaalaha, iyo ma garanaysa ay maamulayaan ma garanaysa tulooyinka caalamka la bixinayo. Nimankaasi in ay asalkoogu ay yihiin yajuuj aan majuuj, markaa yajuuj aan majuuj maadaama lagu sifeeyey corruption inay sameynayaan, tirada ay leeyihiin waxa weeye waxa keenaysa waxay sameeyeen dad badan oo badan oo ciida ka badan hadday caalamka dhan bahayn, oo nidaam kooga iyo corruption kooga dabaqa oo qaata. Taasi waxay kordhinaysaa tiradii yajuuj aan majuuj. Markaa yajuuj aan majuuj waxaynu kala saari karnaa originally inay meel ka yimaadeen dad gaarana ahaayeen, inkastoo ayna muhiim ahaynba maanta inay dhiyeenadoodii iyo dadkii gaarkii aynu raadinno, laakiin waxa muhiima inay bilowgii meel kasoo bilaabmeen ay kasoo bilaabmeen ma garanaysaa buuraha the Caucasus Mountains loo yaqaano, halkaa markay kasoo bilaabmeen ay caalamka ku fudeen, maantana caalamka meel walba ka joogaan, tiradoodana waxaa kordhisay dadka qaatay fikirkooga ee maalin walba dabaqaya aftaartooda. Waa hagaag, markaana halkaa joogno eriyadaasi buurahaasi iminka dhulkaasi Armenia iyo Georgia iyo dhulkan Caspian Sea-ga iyo Turkey nawaaxigeeda Iran, buurahaasi iyo dhulkaasoo dhan waxaa marna la yidhaahdaa waa bartamaha Asia, marna waxaa weeyaan waxaa la isku yidhaahdaa waa dadyooga inta badan isla falgale ama isku dhafan oo ay ummado kale oo fara badanna kasoo dhex baxeen. Waxaad sheegtay luuqadda dadka Georgianka maanta ee ku hadla inay tahay luuqad sooc ah ama unik ah, loona filayo inay ahayd luuqaddii hore ee asalka ku hadlayeen. Buur kasto iyo bad waliba oo deegaanka ama nawaaxiga ah maanta waa la galay, waa la dhistay, beeraha laga fashay, waa la daahfuray. Markaynu ka nimaano marka yacni arrimaha halkaa ka jira, arrimaha iminka aada sheegtay ee aad tiri waxaa kale ay habdhaqankoogu wuxuu yahay waa musuq, yacni corruptionku waa musuq. Musuqu wuxuu noqon karayaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diimeed, oo meel walba la musuqayo bini'aadamkana dhiiggiisa la jaqayo. Arrimaha markaad isku soo xooriso maxaa kale oo halkaa kaaga soo baxaya? Faystro, waxaa halkaa ka soo baxaya sidau nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam,
nabigeenu xadiis baa ku yidhi, ma garanaysahay, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carabta waxa u ahaaday hoog dhibaatada, ma garanaysahay, soo dhawaatay awgeed. Maalintaa nebigu farta iyo suurka intuu isku qabtay baa wuxuu yidhi, deerkii yaajuuj aal maajuuj intaa in leeg baa la furay. Waxay markaa xadiiskaasi caddaynayaan nebi maxamed oo nool yaajuuj aal maajuuj in lasoo daayay. Haddii aanu nidhaahno yaajuuj aal maajuuj weli waa xidhan yihiin, saad sheegtay, ee caalamka maanta la joogo ifr square inch waa la garanayaa siduu yahay iyo waxa ku nool, waa lasoo heli lahaa. Midda kale xadiis kaloo nebigeennu sheegay baa jira, calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, deyrka maalint alli iyo maalintay jabiyaan, ma garanaysaay, in yaro oo beri ay jabin karaan u hadho, way ka tagaan. Markay ka tagaan, ilaahay baa halkiisii ku soo celiya. Kadib ma garanaysaay, way soo noqdaan deyrkii oo caadiya, haddana way jabiyaan, haddana markay in yar u hadhan tahay, haddana waa ka tagaan, ilaa iyo maalinta uu ilaahay ugu talagalay waxay odhan doonaan insha allah, kadibna waa soo bixi doonaan. Daba xadiiskaa laftigiisa markaan dul istaagno, wuxuu inoo sheegayaa inuuna deerkii duugoobin, maadaama wixii maanta ay jabiyeen ba ilaahay uu samaynayo. Deerkii waa inuu noqdo deer intaag ah oo aan duugoobin, oo sidii dilqarnayn ku sameeyaya. Markaa deerkaasi haddii uu maanta jiro, ma qarsoomeen oo deer caalamka ka qarsoon ma noqdeen, ilayn maalintay jabiyaan ba ilaahay baa samaynaye. Markaa taas waxay caddaynaysaa yaajuuj aal maajuuj waqtigii wacadka ilaahay ahaa, wacdullaahi waxaa lagu magacaabay, culimada qaarkood baa ku fasilaya inuu nebi maxamed ahaa. Wacdullaahi nebi ciisena wuu isticmaalay, dilqarnayna wuu isticmaalay, oo wuxuu yihi deerkan wuxuu sidaa ahaanayaa ilaa iyo intay ballantii ilaahay ka imanayso. Ballantii ilaahay waxay ahayd baa layidhi, culimada qaarkood leeyihiin, inuu nebi maxamed soo bixitaankiisa ahaa. Markuu nebi maxamed soo baxay, nimankii waa soo baxeen. laakiin haddana waxaa taala caddayn kale oo qur-aanka ku jirta, suuratu anbiyaa, ilaahay leeyahay, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha innahum laa yarjicuun xataa idaa futixat yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Ilaahay wuxuu tilmaamay magaalo uu baabiiyey oo uu yidhi dadkii magaaladaasina kuma soo noqon karaan, laa yarjicuun. Dadkaas markaa ilaahay haddana wuxuu daba dhigay xataa idaa futixat yaajuuj wamaajuuj, dadkaa waxay ku soo noqon doonaan magaalada uu ilaahay baabiiyey maalinta yaajuuj iyo maajuuj lasoo furo. Futixat, albaabka laga qaado, ilaahay halkaa kuma joogin. Markaa wuxuu ku daray wahum min kulli xadabin yansiluun, markaasay buur walba ka soo degayaan. Haddaba culimadii baa waxay ku kala aaraa duwan yihiin, magaaladii waa magaaladii, dadkiina waa dadkii. laakiin culimada arjaxa ah ee waqtigan maanta jooga, ma garanaysaay, hanaanka saxda ah raacday ee qur-aanka loo darso, waxay ku doodayaan wallaahu yaclam, magaaladaasi inay tahay Jerusalem, dadka laga hadlayna inay yihiin Yuhuudda, 2000 sanana inuu ilaahay ka hor inuu Yuhuudda ilaahay dhulka ka saaray, oo uu ilaahay yidhi waqadacnaahum fil ardi lumam, yuhuudda waan jarjarnay oo waddamo dan baanu, ma garanaysaa, qaybo yar ugu darnay. Dadkii yuhuuddii inuu ilaahay lahaa magaalada kuma soo noqon karaan, oo dhulka Ardulmaqdis ma sheegan karaan, waa waddankaygi ma odhan karaan. Dadkii maalintay soo noqdaan buu markaa ilaahay yidhi waa maalinta yaajuuj iyo maajuuj soo baxeen, buu yidhi ay meel walba qabsadeen. Markaa waxaa taalla yaajuuj iyo maajuuj maadaama ay soo baxeen siduu nebigeenu sheegay, waqtigii nebi maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam, waqtigaa buur walba may qabsadeen baa meesha taala, oo awood ma u lahaayeen inay dadka ilaahay magaalada ka xaraameeyey ay keenaan, waa maya. Haddaba waqti bay qaadatay, maalin alliya maalintii ay ku sufoobeen, wahum min kulli xadab yansiluun, buur walba ka soo degaya, macnaha ay caalamka qabsadeen oo ay ku qabsadeen, ma garanaysaay, arrintii caalamka aanan hore u soo marin, gumaystayaashii yurubtu ay caalamka ku qabsadeen. maalintii waxay soo keeneen 1947 yuhuuddii bay ku soo celiyeen, ma garanaysaa, dhulkii barakaysnaa. Taasi baa calaamad u ah cidda yaajuuj iyo maajuuj ku yihiin. Yaajuuj aal maajuuj markaa maanta walaal waxaa laga soo helayaa ilbaxnimada reer galbeedka, sidoo kale waxay joogaan waddan kasta, waana nimanka corruptionka wada, waa ma garanaysaa 1%-ga caalamka maamulaya, iyo intaa ku dayatay ee corruptionka la sameynaysa. Waa hagaag, qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa.
barnaamijkeena oo ugu cadabna soo jira iyo su-aal uu marti inagu yahay samaroon roble xasan. Mudane samaroon, mar haddii udgoon uu rasuulkeena salatullaahi caleyhi wasalam 1430 sano ka hor uu yidhi in intaa le'eg ayaa la furay meeshii ay ku xayndaabnaayeen yajuuj wa majuuj. Culimmada inta badan darista arrimahaasi ama sida weyn u qaada dhigta ee culimmada islaamka iyo caalamka waxay yidhaahdeen inta maanta ee la furay ama daloolka intuu leekaaday ilaahay baa garanayo. Marka haddiiba xilliga in intaa leeg la furay rasuulku salatullahi caleyhi wasalam marka uu awdidiisii iyo asxaabtiina uu sheegayey uu aadka u yacni uga murugaysnaa dhibtooda waa kii lahaa ilaahay ka raalli ahaade. Saxaabadii kasoo warinayay qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu yidhi cabsi baa jirta, cabsidaa markaa iyada ee jirta, laakiin inta aniga aan joogo waxba ha ka baqina, xataa marka uu ka hadlayo dajaal markuu ka hadlayo. Marka cabsida noocaas ah ee markaa jirtay iyo xaaladaha marka laisu geeyo iyo meel kasta oo maanta la maray, culimmada waxa ay darsayaan, culimmada kale caalamka ee saynisyahaniinta marka iyaga laftooda ka hadlayaan, waxaa markaad isu geyso qodobkani maxaad u aragtaa inuu halkaa ku jiro? Horta mid baa meesha jirto, culimmadu ra'yi bay aaminsan tahay, qaarkood ra'yiga aaminsan yihiin waxa weeye yajuuj wal majuuj in lasoo dirayo markuu nebi ciise soo baxa calayhi salaatu wasalaam ee uu dajaal dilo. Xadiis baa kusoo aruuraya, xadiiskaasi wuxuu sheegayaa Faysal ibn Yalcas in magaranaysa hayay send lagu samaynayo yajuuj an majuuj. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye yajuuj an majuuj ilaahay waa soo dirayaa waagaa, laakiin qaabka loo soo diray waxa weeye iyagoo waqtigii nebi maxamed soo baxay iyaga oo caalamkii corruption ku sameeyo qabsaday, ayuu nebi ciise imanaya calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado dajaal wuxuu noqonayaa baarti ka mida magaranaysa hayay yajuuj an majuuj. Dajaal wuxuu noqon doonaa nin yahuudiya oo madaxweynaha yahuudda, wuxuu sheegan doonaa magaranaysa hayay inuu yahay masiixii saxdii, nebi ciise been ka sheegi doonaa, anaa nebi ciisaba odhan doonaa, yahuuddu waa ku daba fayli doontaa, dad badan oo islaam waa ku daba fayli doonaan, dad badan oo kristaani waa ku daba fayli doonaan. Halkaa markuu kasoo baxo Israa'iil, haddaba markuu nebi ciise soo baxo oo ah masiixii saxdi calayhi salaatu wasalaam, dajaal isagaa dili doona. Dajaal markuu dilo, nimankii markaa reer galbeedkii ee yahuudda taageersanaa waxay soo qaadi doonaan dagaal. Intay isa soo hubeeyaan oo ay halka ugu dambeysay isku soo hubeeyaan oy waxba la hari waayaan bay dagaal soo qaadi doonaan. Dagaalka ay soo qaadaan marka muslimiintu noqon maayaan qaar iska caabin kara. Nebi ciise markaa waa ducaysan doonaa, ilaah wuxuu odhan doonaa naga qabo. Marka uu ilaahay uu saa u duceeyo nebi ciise, ilaahay wuxuu soo diri doonaa ilma qabatay, ilma qabataygaas baa layn doontaa. Sida xadiisyada qaarkood markaa haddana sheegayaan, nimanka yajuuj iyo majuuj astaamaha lagu yaqaano waxay tahay awood aanan cidna la babac dhigi karin. Sidoo kale dilqarnayn markii lagu yidhi yajuuj an majuuj halkan bay joogaan diir looga xid. Yajuuj an majuuj wuxuu ahaa ninkii caalamka ka tilinayay awood ilaahay ku tirsan oo ta ugu sarreyso hawaaga, haddii uu karayo inuu yajuuj an majuuj baabiiyo intuu buuraha ka dhex duso uu soo baabiin lahaaba deyrkaba iskuma hawleen. Laakiin wuxuu ogaa ballanta ilaahay ee meesha taalla iyo nimankani inayn ahayn niman la baabiin karo, niman waqtigan aan ku jirno la baabiin karana ma aha awoodda reer galbeedku, laakiin waa niman ilaahay waqti u dhigtay, ilaahay baana gacantiisa ku baabiin doona. Sidaasay sax ku noqonaysaa. Laakiin haddii aynu nidhaahno keliya soo bixidoodu iyo soo diritaankooguba wuxuu ku kooban yahay markuu nebi ciise soo baxo, waxa kuu soo baxaysa walaalkayow ilaahay oo qur-aankay nagu leh futaxad oo haddana inagu leh nimankii yajuuj wa majuuj dhulkay fasahaadinayaan, dee waqtiga nebi ciise uu soo baxo haddiiba lasoo diro waqtigaasoo keliya ay soo baxayaan, dee fasaadkii dhulku goormuu dhacayaa baa meesha taala, goormuu dhacayaa? Ma Falastiin oo keliya hatuu ka dhacayaa fasaadku? Hadduu ka dhaco ma intaasi ma waxay u dhigantaa inay dhulkii oo dhan la fasaahadiyey? Nimankan markaa nebi ciise ay soo baxo ay yimaadaan dagaalka soo qaadaan markuu dajaal dilo ee madaxweynihii yahuudda la dilo, way dagaal soo qaadayaan. Sidaa maantaba ay yahuudda ugu gargaaray inagoo ugu gargaaraya.
markay dagaalkaas soo qaadaan ma garanaysay awood aynu isaga cabbinna heli mayno. Way markaasuu nebi ciise ducaynaya, saasaa lagu baabinaya. Laakiin markaa dagaalka markay soo qaadaanba waa la baabinaya, ilaahay baa baabinaya. Caalamka kumayban raaginba waa muddo yaroo kooban, muddada yaroo kooban, welibana waxay odhanayaan oo dadkii islaamkii dhammaynaybe ma garanaysaa kuwii cirkaa noo hado warmay sare u tuuraya. Marka warmaha nebigeenu halkan kaa dhexgalo, qur-aanka inta badan meelaha uu ka hadlayo kolka ay soo baxaan oo ay ilaahay idamkii ku soo baxaan sida ballantu ahayd, ay buuraha ka soo daataan, bad baa jirto ay fuuqsanayaan. Baddaa intii ugu horreysay ee raacay horaa markay fuuqsadaan, kuwii ku xigay ilaa waa dad intaas oo sano ama qarni meel ku oodnaayo oo haraad iyo balaanbal iyo rafaad ku noolaa. Qoladii hore markay fuuqsato, qolada labaad waxay odhanayaan dhulkani ma biyaa ku jiri jiray. Baddaasi xaggee culimmadu qolaba meel ayay ku sheegtaa inay tahay? Biyaha la fuuqsanaya ama baddaasi halka ay ku taal, wax daraasada maad samaysa adigu? Waa daraasad waa la sameeyey, Faisal, waad mahadsan tahay. That is very good question. Inaan marka hore kusoo daray ahayd horta sidaynu looga dhigayay nimanku mahayno markaan xitaa buurtu xidhay, haddaad buurtii tii aynu isla garana ay noqoto, waxaa u bannaan ilaa raashkii iyo scandinavianka oo dhan baa u bannaan. Dhulkaasoo dhan bay ma garanaysa ay ku tarmi karayeen, wax ka cunayeen, wax ka cabayeen. Nimanku maaha markaa dad iska caadi ahaayeen, laakiin relationkii ay la yeelan lahaayeen kasbiyaanka iyo crimeanka wixii buuraha dhinacan hoose Turkiga uga soo rogan unbaa laga xanibay. Marka baddaasi waxa weeye siu nebigeenu sheegay, baxru dabariya la dhaa. Baxru dabariya waxaa loo yaqaanaa the sea of Galilee. The sea of Galilee waxay ku taallaa walaal Israa'iil. Waa badda Dead Sea-gana maaha, waad google garayn kartaa, waad heli kartaa. Marka nebigeenu baxru dabariya markay soo marayaan buu yidhi waa badda Israa'iil ku taalla. Kooga ugu horreeya markuu soo maro uu ka cabo, kooga ugu dambeeya maalintuu soo maro wuxuu oran doonaa beeshan biyaha ku jiri jiray. Marka wuxuu nebigeenu ku daray suma yasiiruuna, way socdaanoo markale ay cabayaan socod bay ku jiraan. Suma yasiiruuna xataa yantahuu, waxay ku dhammaanayaanoo ujeedadooda ugu weyni tahay ilaa jabali beyti maqdis, buu nebigeenu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Buur ku taalla jura salaam, macnaha ujeed nimanka yaajuuj aan maajuuj, waa adigana ogo Israa'iil caasimadooda jurusalaam mahaan jirin. Waa adiga arkaya attention kooga inuu u socdo inay jurusalaam qabsadaan. Baddan baxru dabariya ee the sea of Galilee Israa'iil baa ka cabta walaal. Maanta waxaa la og yahay, waad google garayn kartaan, inay the sea of Galilee siday Israa'iil uga cabaysay, ay dhulka ugu waraabinaysay, ee saxaarahan ka bedelaynaay oo ma garanaysaa ee green baan ka dhigaynaa ay u lahayd industrial revolutionka ka dhacay Israa'iil, ay u cabayeen shirkadaha waaweyn ee Israa'iil ka jiray ay wax soo saarka ugu samaysanayeen biyahaas, in baddii maanta ay inay gudho u dhowdahay waana guri doontaa. Marka meesha way soo marayaan layidhi waa yuhuudda biyaha cabaysa. Nimankan markaa European Jewsku 1897 walaal waxay ku shireen Geneva, waxay yidhaahdeen 100 sano gudaheed waa inaynu helno waddan la yidhaahdo Israa'iil. Sidiiba u dhacdo haddaad kaalkuleed garayso 1897 iyo 1947 waa 100 kii sano, soo maad garan. Nimankaasi waa nimanka ma garanaysaa caalamka khalkhaliyey ee keenay inay dagaalkii labaad iyo kii koowaadba dhacaan si ay ugu gogol xaadhaan dowladdooda, si ay u helaan dowlad la yidhaahdo ma garanaysaa Israa'iil. Wixii oo dhan waa u suurto gashay dadkii ma garanaysaa yuhuudda saxdii, in badan baana walaal ogolayn waxan ay wadaan ee feyga ah oonan ku jirin. Dad badan oo kitaabka aaminsan oo kristaana xitaa aaminsanayn nimankan waxay wadaan. Laakiin nimankan yaajuuj aan maajuuj, niman la dagaalamaya xitaa waxa weeye cidda ilaahay aaminsanba, cidda doonaanba ha noqdaan. Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku jirnaa mudane Samalo Rablo Xasan, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxaa jirto arrin
in badan culimada caalamka iyo qoraallo fara badan oon arkay Bibleka, waxyaabo laga soo dheegtay meelo badan lagu arkay, in la isku larayo ama la isku mid laga dhigayo dul qarnayn iyo ninkii la oran jiray Alexander Greek. Arrintaasi adigu wax warbixina ama daraasadeyna ama lagu sheegayo weli maad aragtay in la isku xirayo Alexander Greek, ninkii la oran jiray ee dunida inteeda badan qabsaday iyo dul qarnayn. Waal way jirtaa warbixin badan oo noocaas ah, warbixino kale oo tilmaamaya baa jira, magaranaysaay xaaskii Fircoon, Aasiya walaalkeed oo soo baxsaday oo diintiisa la soo baxsaday inuu ahaa, warbixino kalaa sheegaya boqor, magaranaysaay Greega inuu ahaa, warbixino kalaa sheegaya boqor, magaranaysaay Beeshiyaana oo Iraaniya inuu ahaa, isku soo wadaa duuduub walaal dilqarnayn magaciisaynu ku yar noqonaynaa. Mika iminka Alexander the Great sababaha lagu magaranaysaay nisbaynaya waxa weeye waxaa la yidhi coin baa la helay lacago ay laba gees ku sawiran yihiin. Markaa dilqarnayn culammadu markay hadda isdul taagtay waxaa la aaminsan yahay qarn markuu Ilaahay isticmaalay inuu mar walba u jeeday H una marnaba u jeedin horn gees. Sidoo kale nebigeennu markuu kelmadda qarn isticmaalay mar walba kontrastkii ku jirtay waxay u taagnayd da iyo h, marna nebigeennu ma isticmaalin qarn inay gees tahay. Markaa dilqarnayn ninkii macnaha labada gees lahaa maaha oo lacagaha la helay ee lagu tilmaamayo ma noqon karo. Labada geesna walaal sida saxda ah nimanka illuminatiga ah ee yajuuj iyo majuuj ka tirsan waxay u isticmaalaan horena weligeedna loo isticmaali jiray in geesahu ay yihiin kuwa shayaadiinta, shaydaankuna uu geese leeyahay. Markaa addoon Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay in aynu astaan uga dhigno laba geesood, horta fasirkaasi waa fasir khardal. Markaa dilqarnayn wuxuu noqonayaa the man of the two ages, ninkii u saaxiibka ahaa labada waqti. Labada waqti walaal waxa weeye waqtigii uu isagu joogay ee uu awooddii magaranaysaayey ilaahiyanka caalamka kaga telinayay iyo inay soo socoto waqti kale ijkii labaad wuu soo socdaa, waana ijkan aan ku jirno oo ah waqti ay caalamka ka talinayso awood aanan ku tiirsanayn awoodda Ilaahay. Awooddaas markaa dilqarnayn nimankii wuxuu ku sameeyey walaal in uu checkmate wax la yidhaahdo ku sameeyey, macnaha deyr buu xidhay muu baabin, laakiin dhibaatadii ay sameynayeen wuu joojiyey. Markaa caalamkan nimankan yajuuj iyo majuuj markay soo baxeen the second dilqarnayn baa soo socda. Second dilqarnayn markaa waxa weeye awood baa soo baxaysa nimankan yajuuj aan majuuj joojisa ma baabin doonaan, laakiin way magaranaysaa checkmate, macnaha way magaranaysaa halkoogay nagaga hayn doonaan. Awoodahaasi walaal way jiraano, waxaa awoodaha caalamka the good forces la yidhaahday hadda waa jiraano Ruushka iyo Chinaha nambarkowka nimankaas awoodaha maanta diiday inay u sujuudaan magaranaysay ahdaafta reer galbeedka, diiday inay ninkiiyo ninku isguursadaan. Ruushka iyo Chinahaba arrintaa waa la marsiin waayey, naagtiiyo naagtu inay isguursadaan way diideen, walow magaranaysaay qaarkood diimahoogu kala duwan yihiin, qaarkoodna diimahoogu wax isku mid aaminsan yihiin, haddana in diintoodii ay horow aaminsanaayeen ay musuq maasuqaan way diideen nimankaas. Maantana dagaal baa ka dhexeeya iyo cunaqabatayn iyo dagaal dhaqaale baa cid walba ay ku hayaan oo brograamadooda kasoo horjeesata. Nimankaasi markaa waa awoodda magaranaysaa good forces-ka caalamka maanta ka jira. Ciddii nimankaa la jirtana waa cidda magaranaysaa u heelinaysa inay ka hortagto yajuuj aan majuuj. Waa habyaag aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Samaroon Roble Xasan oo aynu maanta ka wareysanaynay hordhaca barnaamijka aan ugu magac darnay soo jira iyo si iyaal. Barnaamijyo kale ayaanu insha allah bulshada usoo bandhigi doonaa oon kaga hadli doono dajaal qudhiisa iyo waxa uu yahay iyo xaaladiisa. Waxaanu kaga hadli doonaa webiga Furaad iyo Tigris iyo Neil oo noqon doono dahab isu bedeli doona. Waxaanu ka hadli doonaa dabaysha ama waxa loo yaqaano gudcurka madow. Arrimahaasoo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Mudane Samaroon, haddaynu naabahda Airo TV, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadka barnaamijka ku xidhanba.
aad baa idinka mahadcelinaya. Baraka allahu fiikum. aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo afeerinaa barnaamijkeenii maanta aanu ugu mahaddarnay soo jiray iyo su-aal oo marti unoogu ahaasan waxaan u sheegay injineer Samaroon Rablo Xasan oo ku nool Scotland waddankan Great Britain. barnaamijka waxaa idin qaada dhigo anigoo Suuxi Farboone. wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo diri karaysaan iro@gmail.com. waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.